gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkan Hirshabelle iyo wafdi uu hoggaaminayay oo maalmahan ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda Hirshabelle ee Jowhar garoonka diyaaradaha ee magaalada. Waxaa ku soo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, siyaasiyaal, wasiirro iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Jowhar. Waxaana intaasi kadib loo soo gelbiyay xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedkan Hirshabelle. Gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedkan Hirshabelle ayaa xarunta baarlamaanka ku soo dhaweeyay gudoomiyaha Jowhar ku soo dhow, caasimadda Hirshabelle ku soo dhow. Insha Allahu Tacaala waxaan rajaynaynaa howlihii aad soo qabatay u badnaay dib u heshiisiinta iyo xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada Beledweyne inaad runtii macluumaad badan naga siiso. Runtii aan kalsooni badan ku qabno inaad runtii waxyaabihii u baahnaa Hirshabelle in laga xaliyo, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inaad meel fiican soo gaarsiiseen. Inta dhiban insha Allahu Tacaala aan rajaynaynaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku hadda ku sugan Beledweyne laftarkiisa inay dhammaystiraan. Gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkii uu ku tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in waxyaabo badan ay soo qabteen, shacabka Beledweynena ay ugu tageen wanaag. Waxaana uu sheegay in waxa dhiman xalintooda looga fadhiyo madaxweynaha dowlad goboleedkan Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe. Bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inaan ugu tagnay wanaag, uguna soo tagnay wanaag, waxaa jiray cabasho yar oo insha Allah waqtigeeda dhammaanayso, wax badanna anaga hadda kasoo bilownay. Dhammaystirkeedana insha Allah ay dhammaystiri doonaan golaha fulinta, gaar ahaan madaxweynaha oo ku wajahan insha Allah maalmaha soo socdo, isagoo halkaa safarkiisa inta anaga naga dhineed soo dhammaystiri doono insha Allah haduu Ilaahay iraado. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntii laga sameeyey magaalada Beledweyne. Shacabka reer Beledweyne ay sameeyeen iyo sagootintii ay sameeyeen, waxaa kaloo aan ka mahadcelinayaa soo dhoweyntii ay sameeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar, sharafta iyo qiimaha ay qaayaha leh sida ay soo dhoweeyeen ee kal ilaabka ah waa ka mahadcelinayaa. Waxaa kaloo ka mahadcelinayaa wafdigii ila socday ee u dhabar adeegay howlihii shaqo ee aan soo gudanay iyo waajibaadkii qaran ee loo igmaday ee ay soo guteen, ayadana waa ka mahadcelinayaa. Dhinaca kale, gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa shacabka reer Hirshabelle meel kastoo ay joogaan ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada si loo helo bulsho wada jirta. Shacabka ku nool kuna dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle mar walbaba inay ku dadaalaan waxyaabaha dadka isu keeni kara, lagana fogaado waxyaabaha shaqaaqada ah ee laga yaabo inay naga ragaadiyaan horumarkii aan samayn lahayn. Waxaan rabnaa insha Allah haduu Ilaahay iraado gacanaha inaan isqabsanno oo aan isu kaalmaysano inaan wax dhisno, ee aan la isu kaalmaysan in wax la dhibaateeyo. Dagaal iyo rafaad iyo waan soo aragnay, waxaana aaminsanahay khibrad ku filan inaan haysano dhibaatadii naga gaartay dagaal iyo dhibaatadiis. Waxaa la joogaa waqtigii gacanaha la isqabsan lahaa oo ummadda hal dhinac ay wada jeesan lahaayeen. Waxaan rajaynayaa message-kaas inuu wada gaari doono shacabweynaha ku dhaqan Hirshabelle min cirif ilaa cirif jooga. Insha Allah nabadgelyadaasna ay wada qaadan doonaan. Xoolihiina dhaqdan leeyahay, beerihiina fasha. Waxaan aaminsanahay haddii lagu mashquulo intaa, wax badan baa soo saari karnaa, culaysyo badanna waa naga harayaan. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.